shimbiruhu waa kuwa ugu nugul xagga abaarta, waxaana inta badan ku tiirsan yihiin barafka habeenkiida oo maalintii u dhalaala biyana isugu beddela. Deegaankani waa mid aad iyo aad u carrasana, waxaana soo idlaanaya waqtiga abaaraha, waxaana la gelaya waqti roobaadkii iyo waqtiyadii nasashada iyo barwaaqada. Qaar ka mid ah dhagaxaanta waaweyn ayaa biyoqabatina jilaalka oo dhan laga cabaa. Waa nooc ka mid ah dabagaalaha kaasoo laga helo buuraha, waxaanu haatan dhalay qaar yaryar kuwaasoo warwar badan ku haya. Way kala duwan yihiin xayawaanadu, qaar baa haatan dhalaya, halka qaar haatan iska saaranaya. Kuwa isa saaranaya waxaa ka mid ah gorgorka, waxay sameynayaan waxaan looga baran, waxaanay gurayaan maanta caleemo qoyan. Arrintanina waxay sameeyaan kadib kolka isa saartaan. Guud ahaan waa nolol dabiiciya, shimbiraha qaar ayaa haatan dhalaya iyo xayawaanada kale. Gorgorku isagu haatan ayuu isa saaranayaa, waxaanay u gogol xaadhayaan dhashooda dhalan doonta jiilaalka dambe markay saddex bilood ka gudbaan. Qaar badan oo ka mid ah dhirta laftoodu waxay sameynayaan ubaxyayn. Nolosha halkan ka jirta ma aha mid sidaasi u adag. Marka yar tahay, inta badan ilaalo badan ayaa laga haya. Hooyadeed iyo aabaheed waa qaar ku dadaalaya, waxaana lagu kala magacaabaa Abuyeni iyo Kuwatela. Gorgorkan madow inta badan buulkiisa waxa uu ka dhisaa buurta xagga sare, waxaanu uga sii jeediyaa cadceedda xagga koonfureed isagoo inta badan laama ku hadhaynaya. Waxaanay dhisayaan buulkii labaad iyagoo haatan og inay dhalan doonaan dhalo kale jiilaalka dambe. Walow aanay cuntadu ku yarayn, haddana xayawaan kaste gaar ayuu u feejig yahay. Kuwatela oo ah mid kalab, weli waxa uu soo gurayaa laamaha. Waxa uu soo gurayaa laamo, tadhidigna waxay ka guraysaa xashiishka si aanay ugu soo raacin masaska iyo bahaluhu. Waxyaabaha cajaayibka waxaa ka mid ah dhalahoodu waxay koraan oo kaliya waqtiyada kulaylka ugu badan jiro. Markastoy maalmuhu sii kululaanayaan, waa markasta uu sii koraya midka. Waqtigiisa ugu badan wuxuu ku qaataa halkani, xataa habeenkii halkani ayuu wada hoydaa saddexdooduba, waxaana la quudin doonaa saddex bilood xataa haddii uu duulo oo uu baalal yeesho. Waxa uu warayaa aroryada hore baalasha gorgorku, maadaama xaaladooda uu la kulmay qabow iyo dhaxan badan. Waxaa la joogaa dabayaaqada jiilaal, waxaana soo idlaanaya abaartii, waxaana la galayaa xilli roobaadkii. Dhan walba waxaa ka soo horay mihiigaan. Markan ay curanayso raxmadda eebbe, waxaa midkii yaraa uga hadhay inuu duulo toddobaad, waxaanu haatan jiraa saddex bilood iyo 15 habeen. Waqtigooda ugu badan waxay ku qaataan kaymahan iyo buurahan, waxaana haatan ka qaaday roob mihiigaana, waxaana rogmanaya biyaha iliiladaha iyo meelaha godan. Roobku waa naxariis, waxaan u wada gaadhay deegaanka oo dhan. Waxaanay xayawaano badan ay ka soo baxayaan godadkooda iyagoo faraxsan, midbana waxa ugaarsanaya midka kale. Qaar kale oo ka midii way isa saaranayaa. Midka yar ee gorgorkahay isagoo buulkiisa jooga ayuu ka warqaba waxyaabo badan, waanu qabowsaday maanta oo kulaylka waa koraysta. Walowayna markii hore halkan abaar baan ka jirin, haddana way raysanaya. Guud ahaan deegaanku waxa uu isu beddelay qurux, waxaanad moodaa janno gaaban meel kastana waxaa ka soo kuday ubaxyo cascas oo ka soo baxay. Nolosha halkanina waxay isu beddeshay meel barwaaqa.
qarantu waa qodob muhiim ah shimbir badanna waxay isaga yimaadeen bariga galbeed ee Sawtarmaan waxaanay bulashada ka soo laalaadinayaan geedaha hoostooda iyagu amaankooda adkaynaya walaw roob daa iyo qabow badan jiray maalmihii la soo dhaafay haddana abiyeen waxay dhashay laba beeda waxaanay dalaheeda dul joogta iyada u hareeraysa baalashayda waxaanay waqtigeeda ugu badan ku qaadanaysa 14 cishe ee soo socda halkani iyadoo dhalaheeda ka warhaynaysa inta badan waqtiga halkani ku qaadanaysa waxa uu soo carbinaya oo tababaranaya sida uu duuli lahaa baalashiisana ugu cilbixi lahaa gorgorka madow ee Koonfur Afrika waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga bartay waxa kamid ah buulasha kala duwan iyo siyaabaha u tarmo waxaanu dhalaha u kala duwayaa buulasha hooyadan gorgorka ahi waxay dareemaysaa midkii yaraa ee kale wacdaadu diirisay isla mar ahaantaasina gaajo baan hayso balse waxa uu ugaarsi tagay oo ugaarsiiyay qaraab ugu maqan aabihii oo haatan la soo gaaraya kuwatele waxa uu soo helay bakayle waxaanu ka dhaxayaa dhammaan qoyska oo dhan waxaana loogu horsiinayaa midka yar kaasoo haatan hooyadii ay u geynayso halka loo yaqaan gorgorku waxyaabaha ugu jecel yahay inuu gaarsado waxa kaalinta koobaad kaga jira bakaylaha run ahaantiina waa uu ka miisaan badan yahay bakayluhu abiyeeni oo kor ula duuleysa maadaama oo buulku meel sare ku yaalo kuwatele waxa ka muuqata farxad weyn maanta waxaanu heehaabayaa hawada sare waxay ku qaadanaysaa waqti in loo carbiyo inuu gaarsan karo tanina waa sababta ugu weyn ee wali buulka u joogo isla mar ahaantaasina wali loo qoodinayo abuyeeni waxa uu ka soo daawanayaa meel sare oo buurta kuwateelana ma haysa waqti badan waxaana si degdeg ah u qoodinaysaa si ay si dhaqso ugu noqoto dhalaheedii oo ay cadceeda ka hadhayso waa goor dambe oo casarnimo ah waxaana soo rogmaday harqabow qaar badan oo ka mid ah shimbiruhu waxay waqtigooda ku qaadanayaan biyo waxaa looga baahan yahay xirfado badan oo ay ka mid tahay qabashada iyo dilku waxaan u bilaabay haatan tababarkii soo horreeyay waxaa soo baxay guduudanaha waxaanu inta badan ugaarsadaa casarkii markaa cadceedu soo qabowday midka yar oo lagu magacaabo Jufanayl waxa uu horumarinayaa xirfadihiisa marba marka ka dambaysa sankiisa dhagahiisa iyo indhihiisuba waa qaar cajaayib waxaanu bilaabayaa ugaarsigiisa guduudani waa mid aad iyo aad u khatar badan waxaanu iska ilaalinayaa jabaqda waana mid aad iyo aad u qiyaamo badan waa uu gabanayaa oo isqarinayaa marmarka qaar waxa uu la kulmaa guldarro balse ma badna waxaa soo gadootay habeen waxaana u hadhay saacado badan oo mugdi ah waxaana ugaarsaday habeenkii xataa waxaa dhalatay maalin kale waxaanay u tahay xayawaanadu guud ahaan waasan oo bariyay
shimbiraha halkan ku nool subaxii inta badan baalasha ay wadaan maadaama uu habeenkii qabow badan doho. Waa bahalka loo yaqaan geel toosiyaha kaasoo inta badan koox koox isku raaca. Bahalkani waxaa loo yaqaan geel toosiyaha inta badan waxaana qaaradda Afrika ay hodan ku tahay shimbirahani waxaana noolaadaan muddo aad iyo aad u dheer. Waxaa ku dhacay erooryadani gorgorka waxaan weligi hore ugu dhicin. Mid ka mid a dhalaha ayaa jabtay ama dilaacdayba waxaana ay halis ugu jirtaa in ay cadceedu la tagto kulaylkana uu dilo. Waxaa ka jabtay qoloftii sare. Dhalaha gorgorku inta badan waxay ku karaan kulaylka balse iminka waxay ka hor dilaacday waqtigeedii waxaanay halis ugu jirtaa intaanay waxba cunin inay iyadu dhimato qaleyl awgii.